hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo horkacayaan hoggaamiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga wadani cabdilqaadir xaaji ismaaciil jirde mas-uuliyiin taageerayaal iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa gegada diyaaradaha ee cigaal ee magaalada hargeysa si ballaaran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaah ciro iyo xubno ka tirsan xisbigaasi oo safar dabadeed ku maqnaa isagoo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kalena ay salaan kala duwan halkaasi ku gaadhsiiyeen taageerayaashii iyo xubnihii ka tirsanaa xisbiga wadani ee halkaasi ku soo dhoweeyey. Intaa ka bacdina waxaa halkaasi laga jeediyey kelmado soo dhoweyna inaanu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyihii xisbiga iyo Faadumo Saciid oo wafdi dibadda ku maqnaa shirar ka soo qayb galay. Waxaa kaloo inaan sharaf weyn noo inaan ku soo dhoweyno halkan inaanan maalintii hore la kulmin hoggaamiyaha xirsi guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdirasaaq iyo xogooyaha Khadar oo iyana cimradii ka yimi iyana soo dhowaada ayaanu leenahay. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ciro ayaa ka warbixiyey safarkiisa, sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu markii ugu horreysay sheegay inaanay marnaba aqbalaynin doorasho ay horkacayaan mishanka doorashooyinka oo uu horey ugala noqdeen kalsoonida. Sidoo kale wuxuu ka hadlay colaadaha ka taagan ceelaf weyn iyo tukaraaq. Sugaarimaan ay ka hadleyna wuxuu yidhi afartaniyo cishaa ku maqnayn safar hawleed, waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigii iyo xogeyaha xuquuqal insaanka iyo arrimaha jenderka xisbiga Marwo Faadumo Saciid, dalal ka mid ah qaaradda Yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka Belgium, dalka Sweden, dalka Denmark iyo dalka Jarmalka. Dalalka waxaanu kula kulannay madax kala duwan, waxaanu ka qayb galay shirar kala duwan, waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha Somaliland iyo qadiyadeeda, waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada, arrimaha horumarka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha shaqo abuurka iyo isboortiga. Kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen. Waxaan is leenahay uun dadaalka loogu jiro Somaliland iyo baritaarkiisa ayuu qayb muhiima ka ahaa safarkani. Mid waan xusayaayo waxaad moodaa maqaamkii arrimaha dibadda ay ka joogtay Somaliland inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen, laakiin waxaan ooga baahanyahay dadaal intii ka badan inaynu samayno guud ahaan shacab iyo axsaab iyo qurba joog dhammaanteen. Xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, hase yeeshee waxaa ka warqabtaan in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Marka sidaa daraaddeed sinaba u suurtageli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe noo qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhammaan colaadaha oo inaga damiyo hadayinku waa ceelaf weyn ka jira iyo hadayinku waa tukaraqba. Xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa, laakiin waxaan ku talinaynaa kulliba qaybna ka qaadanaynaa inaynu dhammaan colaadaha nabadayno. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.